golaha amniga qaramada midoobe ayaa maanta waxa uu kulan caadi ah ka leeyahay xaaladda Soomaaliya sida lagu baahiyo boga golaha amniga waxa diirada lagu saari doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya warbixin guud ayaa laga dhageysan doonaa wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobe arrimaha Soomaaliya James Iswaan Iswaan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu waday kulamo gaar-gaar ah iyo kuwo guud oo la qaadanayo madaxweynaha tobanaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda Soomaaliya James Iswaan ayaa kulamadaas wuxuu ka aruuriyay macluumaad guud oo uu la shirtigi doono kulanka golaha amniga qaramada midoobe maanta uu ka yeelanayo xaaladda Soomaaliya golaha amniga qaramada midoobe ayaa horay u soo jeediyay in la dadajiyo doorashada Soomaaliya waxaana goluhu dhowr jeer warbixino kala duwan uu soo saaray ka hor intaan la qaban doorashada gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadkii Abriil iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhacday bartamihii May 2022 goluhu waxa uu ku baaqay in la dadajiyo doorashada Soomaaliya si loo kordhiyo taageerada la siinayo dawladda cusub ee Soomaaliya xubnaha kala duwan ee golaha amniga qaramada midoobe ayaa dhankooda laga dhageysan doonaa warbixino guud shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha